Daisha, we know that it's Daisha. Daisha, oh, I don't like Daisha. عليكم قلب ونكسن في دون اكسن مالي ونكسن حلي كوتا ونكسن انا وحاوى حلي والبوي اي تاي ونكسن انا ادي كان حلي والبوي كوتا ونكسن اس صونا قد دبو حي سله واني جو اولان كين محمد بسكوت هلكا توس نو غلا سوتانا و شانل كين محمد بسكوت اوفيشال ادي اد نوغ عصب تاي او اي تاي ماركو غوريسون سو بوقت دي ماركو غوريسا دان لا كولنت ادو ساس ميلها او دح وريغا يوتيوب انت مار حاجه مار اسكا دح عرارايو كاس اي كما واحد نو اركتبا كاس اي كما سيدا نولو كولنتيد با وعطسي سبسكرايب سار كمبالي الكفورو فيديو غنا لايك سار اوكي تنهك عز دينيا ماغا إلالي تتساس اسكا سارا اجير هورتا وحا اللي يابي سان وحا امالينا اوتوماتيك يوتيوب وصارا اوتوماتيك والله فيديو غيدا قارو وداداد سو قليان حتى نسلاك يدول سارا عرق ابر ما اقان وحي قولي جيت قرآن الاخرين هاي وعد الاخرين هاي ساس قف سارا يو كل يقف وحكا قلدي هي ميس دكت خار وحا امال يا لايك دي سلايك من كلي قنانو سورك اركان كوري هوسو اسا غرفتان اني واي كوسو دو شانل كي مالك الو عصب الحمد لله انا وعف ما تقبني ادينكو عف ما تقبين هدا اسو سو لابانا يسور فادينو ولا شي كيسنينو يا شانل كون واي شانل كي نو تقانين شانل كليا oo Soomaali weyn oo dhan ka dhaxay way channelka YouTube kaliya oo la wadliye cid goono u leh beel goono u leh qabiil goono u leh shakhsi goono u leh ma jirto macbuuska official daama qashid madaxti banaanka talma ma qashid waa la wadliye qof walba oo Soomaali weyn gabar garob maamo yar duq waayel wax wad maxallahay aan ii roolo maallahay ha ayaa uu ka dhaxay channelka shuruudaha channelkan waa taqaana dhowr channelka maadaama la wada leeyahay oo dad u kala baxsanayeen shuruudiis waxay tahay dad soo booqato lama soo booqdoorta haddii soo booqatin adoo subscribe saarno kambaleelka kasbeynin videoga like saare maba la baxaba haddii ka xun tahay xataa adoo iska sii jeed iska saar shirka leeyahay jajab kale xoga aanu kala baxsaya gazabta leeyahay kala baxsa waa kale nooma kala baxsa hebel aniga ii hebel xasaas kun baan kala baxsa ma maqli jirti anaga idinka بسم الله لايك مركل تناد وارك فمالي لو كلا بحث واخ كلا واك شركان كودن هي ادي هذا او ما سنتين سدان نو سوتا انت سو اسك كابتن جمعه جميل وحان ربا مرك سوماليدا فيديو ماشان واخ يري تيك توك لسو غلي او 10 دي 3 سكه 10 شان سكه عام عمل لكن ضد او دلي جوح يسمع حماسه اي واخ او وته اي كبدن يين ربا ان واخ يركف العليو او واخ كنهو Soomaalida horta waa dameer dhaan raacda badankood hadaan dameer dhaan raacda iska bixin anagoo dhan inta dii loo ordo waa loo ordo heeririr inta dii loo ordo waa loo ordo heeririr haga video dhan hadii la soo dhigo hal qof haddu caay bilaa waa la wada caayna haddu hal qof amaan qor waa la wada amaanaya video ga soo ah anyway waxay tahay dameer dhaan raacda ay waligeen iska ahayn Soomaali waa doorsoonay anaga midabkii hatta bedelmi wax madow waxan ka cabsanaa 2000 horta ilmaha dhalay ilmay sii dhalaan waxa uu macquul in looga sheekay Soomaali dad madow jirri waa dhamaaday la dhamaa maxbuskuda u dambeeyay wax madow in la dhaan kaabsana waa midabkii xataa la bedelay wax kale iska dhaaf fiidiyo waxaan rabaa iska warbadanahay waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho fiidiyo yar oo muqaal yar oo la soo geliyay fanaanka ah hees uu soo wado coming soon farxaan yare farxaan yare waa wada taqaaniin fanaan ahaan oo fanaan kamid fanaaniinta Soomaaliyeed qofkiiba makaroofan qabsada anaga waa noo fanaan makaroofan hadaa qabsata fanaan aanu taanay waa farxaan yar waa fanaan kamid fanaaniinta Soomaaliyeed kuna soo si fiican loo bartay xaajidiisa fanaanada ee rasmi rais waqti aad u dhamaaday la kala danaystay qof hawshiisa waa idin la isku mashquul waa dhamaaday kiiskaas okay ayaa wuxuu soo wada hees yar oo hordhaceeda la soo daayay dadkii oo dhan waxay ku soo qoreenba islaantii horum ku karbaashay heest هذا خلط براي يار او waxa ku qoran coming soon farxaan yare iyo waxay ku soo qoreen ah coming soon farxaan yare iyo haaskiisa ku qoran haaskiisa heesta ma haaskiisa la dhaa haaskiisa cusub soo qaadmo way gabara ag joogto Soomaaliye jaa waxay leeyeen heestan waa hees karbaasha haajiyadii hore rasmi rais abaalah looga rifaya haajiyadan kala lagu soo dhaweynayo Soomaali waa taqaaniin
wax walba la iska xugminaya. Maanta hadii lagu arko adoo gabar ag fadhiyo waxaa lagu leeyahay maxabadiisa waay. Maanta hadii lagu dhaho aniga muqdisho aan jeclahay hargeysuu necbiya la iska leeyay. Abo abo maanta dada puntland aan jeclahay galmudug necbiya waa lagu xugminaya adi dhanba. Ma lagu yaqaan, aqoon laguma lah, ulijeedka heesta lama yaqaan, waa ushabad madkab. Hebel qof xun waa la iska leeyay, bal in dhegeysta. Isagu wax yar aaway, aaway horta heesta. Wax yar ila daawado bal horta heesta. Istaahisha waa istaahisha oo aroos bas istaahisha uu leeyahay gabar uun la qaaday og fadhido studio joogaa waa laga duubayaa coming soon way waa la soo deyn doonaa marka waxaa la iska leeyahay jaaj waxaa lagu shabadeeyeyba intaas yar waay istaahisha waa istaahisha yartu wey aroos bay istaahisha intaas yara waxaa la leeyahay qoftii hore jecel looma qabin qoftaana wax walba istaahisho tii hore wax jira maya hebel oo jeceylkiisa soo bandhigay war ciyaartooy miya hebel oo laacibadiisa soo bandhigay farxa yaroo xabad cusub la soo shartagay xabadii hore buri qarararara war soomaali waa dadka keliya oo waxay arkaan horey ka shabadeyna waxaa doonta waadi maanta haddii lagu dhaho war haddii maanta gabar nin inaagada isguursadaan xataa kasoo qabo mid waxaa waay kasoo qabo qabiil ka mid a qabiilka soomaaliya iska soo qabo abgaal xataa iska dhig nina wuxuu guursanaya gabadha waa abgaal kasoo qabo asaga waxaa waay wax lee kasoo majirta iska dhig majarteenu guursanaya majarte waa ninka gabadha waa abgaal tusaale waaya waa kala tagaan waa isxumeyn waa iskhilaafayn gabadha waxay leedahay majarteena wax la guursado ma ah dad ma ah waa dad xun nagaha waa ku tunta waa dilan qofkaas xun halkaas qof u xumeeyey dartiisi qabiil la nocayne asi wuxuu leeyay baabowe abgaalku wax la guursado ma ah lamaba dhexga looma dhawaada gabdhahood waa hal gabar oo xumeysa marka qof xuni qabiil ma lah hal shaqsi qabiil sheekh uu leeyay shariif uu leeyay wadaad uu leeyay wuxuu leeyay xukunka marka intaas naga gaaray hadda heestan gabadhaan ula soo qaaday jaa xaaskiisa waa laleeyahay waxaa la leeyahay tii hore ku karbaashaya tana istaahisho tii hore jeceel uma qabi war waxay tahay miya ogtiin qof actor stageka la jilaysa keliya miya qofto xaaskiisa waayls goorma uu guursanayo goorma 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 inkastoo hadda jeceelka social media wax cudda aan la sugin rag iyo dumarba yacni qofkan hadduu fanaan yahay qoftaani fanaan tahay laisfahmi waayo la kala danaysto ayadana way heesi kartaa fanaan kale way la heesi kartaa asagana wuu heesi karaa fanaanad kale wuu la heesi karaa micnaheeda ma ahan qof walbo oo wax kula sameeyo in uu xiriirida ka dhexe soomaali saasaan horta soomaali maba aaminsanin nin inaaga shaqo isugu imaan karo ilaa iyo isgaraacid ma ogiyi night shift shaqada haweenka inuu ka dhexaysa ma ogiyi wax kala dhexmari kara maba aaminsanin qoftaan fanaan miya heesta mayla soo qaaduusaa actoris miya heesta mayla jilowsaa waa ogeyt najuu calaale xataa liil baliil heesta ay back stageka ama actorada meesha jiliinka ay la joogtay wax la jilaysay fanaaniinta nin hadduu qaaday gabar way la jishaa gabardii qaadaysa nin wuu la jilaa ma fanaan baa ma la jilowsaa ma heesta u camirowsaa ma heestaysan ku jirin markaasay agfadhidaa ma qoftiisa waxba lama ogo jaa waxaa lee xaaskiisa cusub soo bandhig waxaa lagu soo qoray makase ciwaanka soomaali waa ogyihin mugta wxun markii lagu soo qoray dad badan daawadaan farxaan yare uu jeceylkiisa cusub soo bandhigaa laiskaleeyay dalak meel kale waxay ku jirtaa farxaan yare fanaanka farxaan yare oo xaajiyadiisa oo rasmi rais hees kusoo karbaashay farxaan yareo xaaskiisa cusub hees kusoo qaaday hebelow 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 war halaga warsugo de heesta waa hees bal ila dhegeysta wax yar maba la fahmaya xataa istaahishaa qoftu way istaahishaa guur baa istaahishaa aroos baa istaahishaa wliya garabka uu saas ugu heystaa studiyi waay meesha nalkiyaa kusii jeeda kaamaradiyaa ku jeedo saasaa loo duubayaa dee war jirabca kaaru imaan war jirabca kaaru imaan hadday xaajiyadiisa tahay laacibadiisa sida sulda qamar sugaani oo kale maalinba ciyaaryaha cusub saxaafada usoo bandhigo numbarku siin lahaa iyo fanaanada qaadan laheed iyo caafimaad inay ku baasiin karaan soo bandhig lakin halaga warsugotay halaga warsugo biyaa waxaa layidhi waxay isugu imaada meesha hoobadka xoolaha hadday kaa dhumaan baadi marta xoolaha hadday kaa dhumaan waxaa la fadhiistaa meesha biyaha geel haduu kaa dhumo ari kaa dhumo lo kaa dhumto inta u la qaato lama daba cararo lama buriyo lama raadiyo meesha biyaha ay kacabayan loo fadhiista bis
ilaa xoolo ay mugtaa dhuntee ninkii ka dhuuma ma yaqaan ayagu tuur weyn oo iska soo socod iyadoo macal weyn sacdi ku imaanay dhab biyi cagu saa soo wadanay gurigaa keenay marka qofka hadduu hees qaado jacayl hadduu qaado maanta tusaale hees jacayl haddaa dhegeystid hadduu gaari wata adoo meel joogo jacaylaa ku hay hees daadis daa dhegeystid yaa ku wuxuu miyi ku daadinuusaa wax walbo dhegeysta waa lagu shabadayna marka qofkan heesta asaga inay qof abwaan u dhiibaa laga yaabaa inay qof kale saameysaa laga yaaba balaha laga warsugo fudeedkaa la daayo